isuduwaha wasaaradda hawlaha guudguuriyeen ee gobolkani saraar axmed cawi cabdi daryeel oo maanta wareysi gaarsiinayay telefishinka caalamiga ee star tv ayaa waxa uu ka xog waramay baahiyaadkii uu qabsoomay intii uu joogay isuduwu waxa uu sidoo kale noo sheegay inay wax badan ka qabteen casriyeynta iyo weliba tobaleynka magaalooyinka caynaba wadaamo go-og iyo weliba dhannaano oo si bilicsan wakhtigani looga shaqayn doono iyagoo u soo bandhigay dowladaha hoose ee deegaanadaasi waxa kale uu ka codsaday maayarada degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolkani saraar inay soo xareeyaan liisaska dhulka danta guud ay ugu tala galeen nooga soo dhammaaday iminka afar degmo degmada dhanaano oo ugu horreysay degmada ceelal wadaamago iyo og afartaa degmo waxaanu soo dhamaynay master balaabkoodii waxaan usoo kasoo furay wadooyinka majority degmada ogo in yara noogu harsantay mooyaane waxaanu kasoo sameynay degmada dhanaano iyo ceelal iyo wadaamago saddexdaana waxaan usoo sameynay master balaankii oo waanu gacantaan ku haynaa iminka waxaanu dhamaystirana hadii ilaahay ka dhigo oogno gacantaa baanu kula jirnaa iyadana oo sabtida iyo xadda ayaanu iyadana insha allahu tacaala aan dhammaystiri doonaa hadii ilaahay ka dhigo waxaa noo hadhay markaas magaalada weyn caynabaa noo hadhay oo runtii iyadana qorshaheedu aan kulli qeyb bilownay laakiin aana weli wixii dan guud ahaa annagii qoyaa dowladaha hoose aanaan isugu iman weli majority iyo 20 kilomitr loo shaxaynayay oo iyagana imika intan oo ah 15 kilomitr aan kasoo sameynay master balaankan yar oo aanu doonaynay wixii dan guud ku jiray in laga calaamadiyo si dowladaha hoosena ay cashuurta u qaataan arrimahaas aada iyo aada iyo aada baan ugu guulaysanay ilaahay subxaana watacaala uu nagu guuleeyey inkastoo aan ahaa keligood aan wax shaqaale ahayna joogin halkan hadday yihiin shaqaale farsamo hadday tahay dhinaca gaadiidka aanu ka dayacnayn hadda qof shaqaale oo halkan rasmi oo shaqaale ahayna ma joogo haddana waxaasoo hawla keligay uunbaa la dabaalanayo qabanayay iminka dhanaano oo kale debi baan ku maqnaya dhowr habeen ceelal sidoo kale alxamdulilah haddana cid naga caawinaysa may jirin xagga dhaqaalaha iyo xagga technikada iyo maxaan kura cid wax kharash nagu biirinaysa may jirin hadday tahay dowlada hoose iyo hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay wasaaradda hawlaha gudbinba haddana denuun baan ahaa mas-uul ahoo shaqo loo diray wixii awooddayda hay-adaha qabtay waxay noqdeen in afartaa magaalo master blankoodii soo dhameeyo wixii dan guud ahaa soo tira koobo iminka gobolka waxaa ku yaala dhowr iyo afar iyo soddon iskuul baa ku yaala afar iyo soddon kaba waan istaagay waa soo sawiray waxaa ku yaala ilaa iyo dhowr iyo afartan masaajid iyagana majoritigooda waa soo diiwaangeliyey wasaaradda maxaan ku yidhahda wasaaradaha qaar baan weli aan waraaqi kasoo jawaabeen aan u diray oo ahaa inaan soo tira koobaan hantida qaranka run ahaantii hawl weyn baa noo qabsoontay wax badanna waa naga qabyo ta waxa weye miisaskan imika ahle qalabka yaraad arkaysaan dee waxaa iskale waa ammaan oo dad baan kasoo ururiyey iyo maxaan ku yidhaha xafiisaha ay soo siisiiyey xabad kursiya ma lihin xabad miisa ma lihin aad iyo aad rutin deena sibdaro weyn u tahay wasaaradda hawlaha guud oo xafiiska qura imika de waxa weyaan ka dhisan gobolka ayaan u malanaya ugu muhiimsan waan aad iyo aad baan uga xumahay inuu dee waqtigan bilaa qalab ahaado kulli se duruuf unbaa dee jirta baa filayaa wasiirka wuu noo ballan qaaday wax badan insha allahu tacaala waana ka rajaynaa qolada injooyada ama contractrada ah wax dhisa waxaa gobolkan ka shaqeeya iyagana waxaan ku hirgelinaa dacada sharcigaasaanu haynaado waxa weeyaan wasaaradda hawlaha guud meel aan lasoo marin hadday internal ka timi iyo hadday local tahayba waxa weeyaan contractor aan sharcigiisa keenin xafiiska wasaaradda hawlaha guud gobolka waxba kama dhisi karo gobolka waxba kama dhisi karo hadduu yahay mid minka jooga oo shaqo gacanta ku haya shaqada uu joojinaya ilaa uu sharciga keeno ciidanka amniga waxaan ku codsanaynaa waxaanu adeegsanaynaa sharcigaasaan adeegsanayna anagu sharcigaasaan adeegsanayna wax kale ma adeegsanayno sharcigaa ciddii ka hor timaada waxaan gobolka codsanayaa in maxaan ku rahaa gacan bare wax lagaga qabto mashaariica dhismayaasha dowladda dhammaantood annagu oon fasixin lama ogola in laga bilaabo gobolka amarkaas waanu bixinay waa digreeta madaxweyne tii wasiirka iyo tayada saddexaasaan isku lifaaqaya dabeedna ma awood baan u leenahay inaan joojino dhismayaasha bana saxaafadda iyo qoladan maxaa la yidhahdaa qolada saxaafadda iyagoona runtii gurmad gobolka ugu jira hadday tahay xagga dhuxusha hadday tahay xagga qaxootiyada iyo barakacayaasha iyo hadday tahay xagga hay-adaha dowladaba cabdirasaaq aadan cabdille telefishinka caalamiga star magaalada caynaba